gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna doqo magaalada Xasan Macallin Axmed Biikole ayaa maanta waxa uu shir jiraa ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah Koonfur Galbeed Soomaaliya taas oo uga hadlayay arrimaha ganacsiga waxaana uu amar ku bixiyay in guud ahaanba ganacsatada magaalada Baydhabo ay qaataan shatiga ganacsiga taas oo ay tahay in ay muhiim tahay isla markaana looga baahan yahay in deegaan walba laga hirgeliyo waxaan rabnaa inaan bilaawno shatiyadii magaalada Baydhabo. Wadaba maxaa waaye laba sano la maraayo shatiyada la taaban lagood dood hoose yacni maxaa waaye shaqada ay mahayd ee waajibka ayada gudubta ayaan ku dhaqaaqaynaa hadii ilaahay yiraahdo shatiyadii la bilaawa rabbi cabirullaha waxaan ugu baaqaynaa shatigaas marka la goynayo awaamiirta dowladda ama tan kan maaya kan ismaamul waxa weeye shatiga lacagta waxaa lagu shubaa akoonka dowladda hoose ayaa lagu shubaa ninka nambar baa la siinaa waxaa soo goosanaa maxaa ladhahdaa rasiidkii kadib shatigii soo qaadanaa asaga gacanta isku geynaya se qaladaad oo dhicin oo isdaba marin oo dheer oo si cadaalad ah loo maamulo waxaa lacagtaas dadweynaha laga qaaday dadweynuhu iyaga geysanaya lacagta waxay geysanayaan bankaga akoonkeeda sida tusaa masiina nambarkiis dowladda hoose hal meesha sabxigu ay ku shubaan lacagta kadib rasiidkii soo qaadana afiskii maamulka lacagta imaana dowladda hoose wuxuu dii loo diyaarinaya mashatigiis waxaa loo keenaa maayo kusoo asaxeyna waxaan rabnaa inay awaamiirta dowladda ay bixinayso. Hadalkan gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macallin Axmed Biikole ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo maalintii shalay xogeyaha dowladda hoose ee degmada Baydhabo Cabdishakuur Aadan Ibraahim shalay Baydhabo ka qabtay shir jaraa'id islamarkaana amar ku siiyey in ay ganacsatada ay qaataan shatada ganacsiga taas oo ay muhiim u tahay dowladda iyo guud ahaanba shacabka qaybihiisa kala duwan iyadoo ay cadaynayso shatada qofkii haysto xaruntiisa ganacsiga islamarkaana aan lagu xadgudbi karin canshuur dhaafsana tan dowladda qaada mid kasii dheerna aan laga qaadi karin xasan cali daawud xasan sheelare tv-ga caalamiga star tv magaalada Baydhabo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.